kuxidhnow badda cas 24 TV. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in Soomaaliland bulshada ugu soo gudbin doonto xaaladda caafimaad ee dalka, wararka iyo warbixinada ku saabsan caabuqa coronavirus iyo heerka uu marayo. Maxamed Cabdi Xirgeey, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa sheegay inay warbaahinta u marin doonaan xogaha iyo sidoo kale warbixinada ku saabsan heerka uu maraya coronavirus gudaha Soomaaliland si maalinlaan ay ugu soo gudbin doonaan bulshada, balse waxaa uu intaasi raaciyay inay fariimahaasi ku dhaqmaan bulshadu. Maanta waxaan bilownay inaanu soo jeedinno ama maalinle uu noqdo in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jiragaaye ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jiray coronavirus. Sida aad la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii kays ee ugu horeeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeena Soomaaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba kays. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labada qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskareynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa sidii aad horeba u aragteen inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hospital la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad u ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo hospital, laakiin cases-ka yaryar ee u baahda in hospital la geeyo waxaanu diyaarinoo gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo, laakiin uu la soo xiriiro wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aad wada baahin doontaan oo la soo xiriiri doono madaxa emergency-ga. Taleefankii kale aan sameynay cisbitaalka uu isagu garanayo, isaga oo aan isagu tegeyn uu la soo xiriirayo, deedna tala caafimaadna la siinayo haddii loo baahda oo uu qof critical yimaadna waxa diyaara ambalaansyadii oo wasaaradda horumarinta caafimaad ku diyaara oo iyagana aad nambarka laga helayaad heli doontaan oo ogaan doontaan oo halkiisa loogu tegayo. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalkan agaasimuhu uu ku soo beegmay iyadoo maalintii shalay ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay shaacisay in Soomaaliland laga helay labadii qof ee ugu horreeyay ee qaba caabuqa corona. Waxaana inkastoo wagaasimuhu ka cudur daartay ka jawaabidda su'aalaha ay la boobeen warbaahintii goobta ku sugnayda, ayaa intaasi raaciyay inay muhiim tahay in fariimaha ay wasaaraddu soo saarto sideeda loo faafiyo. Wa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhamaal, wararka muqbahaya caalamka, badda cas 24 TV, Hargeysa.